سؤال إن شاء الله سؤال من السجوتان بشرة صوماليات سؤال هذا إن شاء الله سؤال هذا إن شاء الله سؤال هذا ملك السجوتان سؤال هذا بشرة صوماليات شهر قراية إن شاء الله شهر قراية سؤال هذا سؤال هذا إن شاء الله سؤال هذا إن شاء الله أتمنى لكم السلام يا دمانتي دمانتي نتمنى لكم السلام يا سجوتان سؤال هذا إن شاء الله يسود هذا شير كريا وإن وناك الله شقيا حسن بليز وقت بعتان معها بليز حسن علي ولالك آدم مسلوين يا لكن وقت بعتان معها أرونا آدم كل سلام يا سود واد شرك هيا وناج شرفت مدى الصومالية قفك سو الصومالية واجب كسر إن دفاع سود واد good news فاني هيا good news فاني هيا قف ولا الصومالي كبدان شرك أيا حصل من أوه هيدا طالك بينه نهاي سود واد ولا الله يجيب ملك السجوتان الصومالي هن ولا تو الله يجيب متحفظ دمانتين سود واد قفك سو الصومالية waxa waajib ka saaran yahay ilaalinta iyo sumcada umada Soomaaliyeed ma yeelano mana aqbalan qof been ka sheega umada Soomaaliyeed kuna raadinaya shir maal ma yeelano mana aqbalan marka gunu Isbaanidiin wada soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waan idin bilaabayaa news ka madhow soo bata share gareya insha Allah binillah kariim share gareya soo bata insha Allah billahi kariim soo bata insha Allah kor socda waa laga daba tagayaa bank kasta soo dhawaada insha Allah lagama yaabo in sumcada Soomaaliyeed aad shilimo been aad ku jeedo soo gala insha Allah soo gala insha Allah soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed xog muhiim aan idin wada good news na waan idin wada insha Allah binillaahi kariim hawshu waa shaqaysay hambali aan u dirayaa reer siyaatal cadeyntiina waa idin wadaa waa idin soo gelinaya cadeyntii wata halkaas ay ku jirtaa siyaatal Washington hawl fiican bay qabteen aad bay u mahadsan yihiin Soomaalida degan halkaas dhiigga iyo kartidana shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waa ku ogaa ilaahay inuu xafido dhamaantiin qof kasta oo Soomaaliyeedna wanaag waajib ayaa inaga saaran difaacida sumcadeen innagu aynu xaqxaqanno aynu qabiil u kala baxno aynu maamul goboleed kala sheegno laakiin waa inaynu mid ka noqonaa difaacida sharafteena mid waa inaynu ka noqonaa waa inaynu ka hortagnaa qof kasta oo xun oo ku gafa dhaqankeena iyo diinteena suuban Soo dhawaada. qof kasta waajibkiisa saaran waa inuu gutaa aad baan ugu hambalyeynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed aan maanta ilaa iyo xalay wada xiriirinay ee may Borland degan warbixinta iyo waxqabadkooda aad baan ugu hambalyeynayaa sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle Washington reer Minnesota warba inoo yaalla fariin adagna waa idin wadaa waxaan fariin u wadaa ardayda waxbaratay ee jaamacadda
jaamacadaha Minnesota sida UFM ta MCTC iyo Melbourne ba dhigata fariin baan u wadaa waa inaad ka soo baxdaan guriyaha waa in laga hortagaa waa in laga hortagaa maanta uu la wareegay wiilkan Soomaaliyeed lana yiraahdo Cabdi Iftiin Cabdi Iftiin ya waa in laga hortagaa insha Allah good news baan idin wadaa soo gala soo bata walaalahayga Soomaaliyeed insha Allah waa ka daba tagi doontaan barnaamijka inta uu dhaafo ee soo socda hadagdagina Allah ya izzak ila hayna sharaf dhamaantii barakallahu fiik wallahi idin karaamay kullin Allah idin karaamay aynu xaq xaqna inagu laakiin yeenan yeeli in ayay baa meel ka faafiyo taa waa kamid oo la socdaya soo gala insha Allah okay waa idin bilaabaya walaalaha Soomaaliyeed waa ka daba tagi doontaan insha Allah horta marka ugu horeysa magacaygu waa Abdixakiin Cismaano oo ku magacaabay Sheikh Soomaali xarta Sheikha magaalada Minneapolis gobolka Minnesota inta ay taqaana iyo taan qoomba dhamaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan nahay dad Soomaaliya waxaan nahay dad islaama waxaan nahay dad walaalaha dhamaantiin qof kasta oo Soomaaliyeed waxa waajib ka saaran yahay difaacida iyo sharafta ummada Soomaaliyeed difaacida diinteena mana yeelan qof diinteena aflagaadeeya dhaqankeena aflagaadeeya kulligeen inta sharciga qaadato waxaynu haystaysa laakiin waa in aynu innaga oo citizen American citizen haddana cidna inagu qasmeysay inaan dhaqankeena iyo diinteena ka tagno innaga diinteena iyo dhaqankeena haysan ayaynu haddana waddanka aynu sharciyiisa qaadanay ee America aynu nahay oo citizen ka aynu haysanna ma jiro qof qasbi karo qoran kar kale waxan gal iyo kale waxan gal okay waxaan xog muhiim ah idin ka wadaa beenta cad ee uu faafiyay wiilka la yiraahdo Cabdi Iftiin wiilkaas oo ah wiil Soomaali luqad Soomaaliyeed ku hadla laakiin aan ka daba tag doono insha Allah binillaahi kariim oo aan raadi doono faamiligiisii okay wiilkaas wuxuu qoray buu ugu magac daray Call Me America okay welcome Cabdi Iftiin Cabdi Iftiin sida uu sheegay waa wiil Soomaaliyeed wuxuu America yimid sanadkii 2014 wuxuu ku soo degay heer cadaan ah heerkii cadaanka ahaa ayaa waxa aragtay gabar cadaana oo la shaqeysay wiilashii roommate-kiisa ahaa ee uu ku aflagaadeeyay Facebook roommate-kiisa waa idin soo sheegi doonaa waa wiilka la yiraahdo Cabdullaahi Cali gabadha cadaanka ahayd waxay u timid Cabdullaahi oo ay la shaqeynaysay waxa jira wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku soo degay reer halkan wuxuu rabaa qof Soomaaliyeed oo kala baran bulshada Cabdullaahi waa uu soo kaxeeyay sanadkii 2015 wuxuu ku soo guuray guriga Cabdullaahi Cali oo ay roommate noqdeen labo wiil oo kala jirayna roommate aan ii sheegi doono Cabdullaahi waxa u keentay gabar cadaan oo la shaqeysay okay wiilka Cabdullaahi wuxuu soo kaxeeyay inuu caawiyo wuxuuna u soo kaxeeyay oo gabadha ay u sheegtay inuu yahay wiil Soomaaliyeed Soomaalidana way ogtihiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo markaas dhiban ama meel ku cidlaysan waa la soo kaxeeyaa waana la caawiyaa Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa wiilashii uu beenta ka sheegay ee uu beenta ka qoray ee uu yiri ingiliish kuma hadlaan wax ma bartaan wax ma yaqaana waa dad baabay waa dad inta haddaba waxaan rabaa iyadoo aan wax been laga sheegin wax waliba ay caddeyn iyo proof ay leeyihiin waad arki doontaan Cabdullaahi wuxuu America yimid 2009 waxa uu qaatay Master Justice Riga la yiraahdo 2000 wuxuu qaatay 2000 may wuxuu qaatay ha bachelor dhaqaalaha wuxuu qaatay sanadkii 2014 bachelor dhaqaalaha wuxuu qaatay 2014 wuxuuna ka qaatay jaamacadda loo yaqaano USM ee ku taala Mayborla waa wiilka uu yiri waxba ma yaqaano oo waa dad aad u baabaasan waa wiilka ay roommate-ka ahaayeen wuxuu bachelor-ka wuxuu qaatay dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada sanadkii 2014 wuxuuna ka qaatay USM
jaamacadda la yiraahdo oo ku taala Mayborland. Okay, Abdullahi wuxuu qaatay master degree sanadkii 2016, wuxuuna ka qaatay New Hampshire University. Waa Cabdullaahi Cali oo ka mid ahaa uumeydada uu ku caayay buugga uu qoray ee uu ku sheegay jaahilka. Okay, Cabdullaahi waa nin Soomaaliyeed haystana labadaa digiiga aan idiin sheegin oo midna aan laga been sheegin. Waa ragga uu aflagaadeeyey. Cabdullaahi waxa uu leeyahay business la yiraahdo Mental Health House. Waxaa iska leh Cabdullaahi markii uu ku soo guuray Cabdiftiin. Cabdullaahi waxa uu siiyey Cabdullaahi wuxuu Cabdi ku caawiyey shaqo ah inuu la ka shaqeeyo isaga u shaqeeyo ah tarjubaannimo ayuu ku caawiyey. Waa si Soomaalidu isku wada caawiso, ogtiin Soomaalidu waxba iswada siiyaan dad kale, laakiin isma siiyaan. Okay, Cabdiftiin waxa uu barmadka ku soo qaatay oo gacan qabtay oo gaariga baray Cabdullaahi Cali gaari uu leeyahay. Cabdullaahi baana caawiyey sanadkii 2015 markii uu soo guurayba wuxuu u soo baray barmadkii, kabacdina wuxuu u soo qaaday laysankii, wuxuuna ku bartay gaariga Cabdullaahi. Waa sanadkii 2015, taas waa markhaatib baa loo hayaa wax beer oo jira ma jirto, waa rigo. Okay, who made ka koowaad halkaas waa Cabdullaahi. Cabdullaahi waxaan idiin sheegay inuu laba digrii haysto, bachelor oo uu qaatay 2014 USM uu ka qaatay Mayborland jaamacad ku taal, iyo New Hampshire oo uu ka qaatay master degree. Midna wuxuu bartay justice studies, cadaaladda, midna wuxuu bartay dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waa wiilkii uu yiri uu ku sheegay inay yihiin jaahiliin aan luuqad ku hadlin, sida buuggiisa uu ku qoray arki doonta. Okay, who made ka labaad waa Yusuf. Waa wiilasha uu ku caayay Soomaaliyeed ee wiil waa la degana waxay ahaayeen zero. Yusuf waxa uu waddanka yimid sanadkii 2008. Wuxuu bartay social work, wuxuu ka qalin jabiyey Washington State, Seattle, Washington, jaamacad ku taala sanadkii 2016 ayuu qalin jabiyey. Yusuf waa roommate-ka labaad. Wuxuu ka shaqeeyaa hay-adda dadka qaxootiga ah ee soo galootiga caawisa. Kaas waa Yusuf waa roommate-ka labaad. Waxaan u gudbannaa roommate-ka saddexaad. Waa dhalinyaradii uu ku caayay ku baabi'iyey Soomaaliyeed oo yiri waa dad jaahiliin oo waa la degaan, waa nimankii gacan qabtay. Okay, roommate-ka saddexaad waa Maxamed Cabdi. Wuxuu waddanka yimid sanadkii 2009, wuxuu ka baxay high school 2014, wuxuu hadda dhigtaa jaamacadda sanadkii afaraad ayuu marayaa, wuxuuna dhigtaa jaamacadda loo yaqaano USM ee ku taala Mayborland. Wuxuu bartaa social worker, wuxuuna ka shaqeeyaa hay-adda arrimaha bulshada. Okay, waxaynu galannaa haddaba qaybtii kale. Sheekh Axmed Yuusuf waa sheekha uu ninka kadaabka ah ee beenaalahii uu yiri guriga ayuu igu soo garaaci jiray salaadda subax oo oran jiray salaad u soo kac, wuxuuna iga fufujiyey sawiradii Obama oo guriga iigu dheganaa. Beentaas beenka xoog weyn weligay iyo allahay maan arkin. Waxa weeyaan Sheekh Axmed Yuusuf waa sheekh degan magaalada, waa sheekha uu beenta ka sheegay ee uu dacweeyey ee yiri guriga uu soo garaac jiro, maxkamad ayaa u socota dhammaantood, waa dadka uu aflagaadeeyey. Sheekhu waa imaamka masaajidka, waana macalin dugsi qur-aan. Waxa uu leeyahay business xalaal ah ayuu leeyahay. Business halaal ayuu leeyahay. Waa macalin, waa imaamka masaajidkaas, waa Sheekh Axmed Yuusuf, waana macalin dugsi qur-aan leh. Waxa uu leeyahay business halaal. Waxaa isku geeyey isaga iyo Sheekha Cabdullaahi Cali hal maalin bayna is arkeen mar ay kasoo adeeganayeen. Maalin labaad oo ay is arkeen haba yaraatee ma jirto, waxaana isbaray Cabdullaahi. Okay, shakhsigan isaga aad ogtihiin xumaanta insaafinayo,
يا عايد يا فلقاد دد او حتى هوير يو عاي ابي عاي دكي سوماليد ودن عاي عبد الفتين اوكي عبد الفتين وحا اولا شقيه هاي قال لي كواكر كواكر وهاي قد كعان بحضين نعيب كإسلام لكن أود بدن عن هين وحي جوغان مي بورلاين ميلاها سيكهول قلان لكن أود بدن أسلامين مالها وحانا كعدك شرع وحا أي فافيا حمانت إسلام نعيب كإسلام كأي أدو ليريا وحا اللي يلا هذا كواكر وحبول قرين كرتا وكيو يو اي كي يو ار waxayna ku dheereeyaan naciibka naciibka islaamka okay insha Allah waxaan halkaan uga mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad u hambalyeynaya dhamaan walaalaha Soomaaliyeed ee ila soo xiriiray ha arintana faahfaahin weyn iga siiyay igalana shaqeeyay walaalaha Soomaaliyeed ee igala soo xiriiray May Borland oo ugu horeeyaan madaxa Somali community كان وايدين صو صار يمجد إن شاء الله وولاء الصوماليين إلى هي حفظه محمود شيخ حسن والصومالي كمونتين ويل كمان مرة هي ويل كفكتم كتك أم معي في لقديه هم يتكلها عبد الله علي هي ولا الله قرآن وحن لا هي هرت الله يشرفه الله نهاي حفظه أدي أدبان أم حسن تهين ولا الله الصوماليين فهين أي يسوع إيمان فهين تاتنا حوين إن الشعب الصوماليين قبل كم صوت أن جرسيو الصومالي أي كمل لي ذنو غير سياطل وحلاقة بتاي إيفنت نينك اللي يراهدو عبد إفتي إيفنت تيجا أو هاي نقف كمل في بو برو لجسور دوي كمان تيجي إن لجسور دوي كمان تيجي إيفنت تيجي ولا كنسل جري ولا كنسل قريه وانا اذا توصي هدو الى هي يرهدو وحان سو غلين دونا ورقه او سيده له بيتكي هدو الى هي يرهدو واكاس افنتيجي وا كنسل واو جدان وا كنسل اوفكي ربا بيتكي ايان ورقه عاديه سو غلينيا ولا كنسل قريه ان شاء الله وحد كلام سفي عن لاد واركان اي شيغا حالي ايغا اهادا waxaan kala xiriirin aan u soo gelinayaa warqada oo kaamil ah bejkayga haduu ilaahay yiraahdo maaragtan si fiican ma warqaan waa cancel wadu jeedan ugu waa la cancel gareeyay waa kaas oo jeedan waa cancelad adreeska lagu dhigi lahaana waa kaas waa Seattle Washington إن شاء الله وايدين سو قلنا يا سفي عن موجودة سفي عن موضوع نسان سفي عن موضوع نسان واجد نسان ما ها إن شاء الله وحن يدين سو قلنا دونا أوكي سوا waxaan idin soo galin doonaa warqada oo kaamil ah Seattle Washington FNTC wala cancel gareeyay cancel way qofkii raba warqada wuxuu screenshot ka qaadan karaa wallkayga ayaan soo dhigayaa marka aan live ka baxo halkaas ka qaata kana fiiriya waca taleefannada ku qoran xaqiiqada hadda aan halkaas ayad keen doonta kama liidano hadaba haday inuu reer Minnesota oo ogtiin sayn ugu badanahay magaalada kama liidano reer Seattle Washington waa hawsha qabtay ee cancel gareeyay ee hawsha dhankeystay ee ka hortagina waa gabdha Soomaaliya oo wanaag ka jecel ya ka hortagay ilaahay khayr ha siiyo ilaahayna ha barakeeyo waxa weeyaan Soomaalideena Minnesota fariin baan u dirayaa fariintaasi waxa weeyaan horta markii hore waxaan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed siyaasadda ku jira ee gobolka Minnesota oo badidooda aan maanta wada hadalay waxaan ka codsanayaa in ayna wax kulan la sameeyin ninkaas waxaan saaka khadka taleefanka kula xiriiray aniga iyo jaaliyadda Ten May Borland madaxa Opportunity Center oday Maxamed Cali oo ah oday Soomaaliyeed oo hay'adaas maamula waxaanan u sheegnay xumaanta
يفسق يدبرها ونن كان يفافين يسوق واحد بشرفتي يلغن كأمة الصومالية. وحو محمد علي إلهي خرسية ونقبل لنقا هذا إن أنا أبتون في السنتر وقلت على حافظة وقلت بعد إدارك الصومالية دقينه أين السودة وين دوني شخصية محمد علي أدو مهد سنة هاي وانا أقوم محل نقايا أهنتا وحن قدر يا فريد أمان شخصيات الصومالية إقوالك من السودة دقين إدوني إن أي سودة ويا أما أي تاجرات نيكا اللي يرهد عبد إفتين وأنا أنه أبحن عبد مبدي كبارك المداء جماعة أيها وحي أبحث عبد مك بشب سبتمبر تدبي تمن كده حان بين لايبرير حان بين لايبرير مقالة من يابلس أيو إيمان دورا أوكي وحن فرينو دريا أمان أرضي الصومالية الجامعة ضها كنيك تقبل كمن الصوت هل إيه الدمر ولش الصومالية يقطع الصومالية قدن الجامعة ضها كنيك تقبل كمن الصوت waxaan ka codsanayaa inay isku soo baxaan ninkaas duugisana akhriya inay la hadlaan dadka dhageysanaya waxa uu ku sheegay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad jahiliin gobolkan aan deganahay ee Minnesota number 1 gabadhii wax barashada gashay gobolka Minnesota Soomaali baa waxa dhalay garabsada Soomaaliyeed oo magaalada degan hadan u tartamay madaxweynimada buldan number 1 bay gashay Soomaalida magaalada Minnesota degan waa ogni waa dad shaqaysta waa dad dhaqaale haysta waa dad wax barta dhalinyarada ugu badan ee wax ka barata caalamka waxay degan yihiin gobolka Minnesota Soomaaliye Abdi Mugdi ugu muusan horeen qof Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed caay ama diinta Islaamka caay wadankan aan joogno boqolaal dhaqan baa jooga boqolaal diinood baa jooga diin kasta ixtiraam dhaqan kastana ixtiraam dhaqankaagana haysa diintaadana haysa cod ku khasbisaa ma jiro sharcigana raac cabdi iftiin oo la baxay cabdi iftiin oo aan anugu bixiyay cabdi mugdi ama gabadh xertay ay u bixisay waxa weeyaan ugu muusan horeyn qof soomaaliyeed oo caaya diinta islaamka ama caaya dadka soomaaliyeed waad ogtihiin waad ogtihiin قبل الأورنج تري أيام حس النبي جينا محمد عليه الصلاة والسلام في القديس ماشي كده بيس هي ضد بعض أكله وغمنا ضد بين دونا عبد مجدي إنه النقض قف أما ضد كسوة مالية عاي أم دين الإسلام كعاي بقولال كلا صوب حدون بقولال كلا أي صوب حدون سيل وظهر تيكرا سيل وظهر تيكرا وحال وظهر تيكرا وحويه in la isku duubnaa oo laga gelgisho xumaan kasta oo ninkaas faafinayo dadka Soomaaliyeed argagax samaha dadka Soomaaliyeed dadka la dagan dad nacma dadka Soomaaliyeed dad dhaqamada kale ka soo jeeda ma dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqankooda haysta diintooda haysta sharciga ixtiraamo Soomaaliyeey Soomaalida Minnesota ardayda rag iyo dumar todobaad tobanka September Hennepin County Library time insha Allah waa in soo sheeg doona hala tago halana laga hortago wiilkaas inta u bugisa ku qoro dhagga uu leeyahay waa jaahiliin wax ma bartaan waa rag af aan isoo wada sheegay naala tala cala kaadibi wax been oo meeshan yaala hawo yar tan jirto qofka doonaya in sumcada Soomaaliyeed baabiye ama shilma ku helan mid socona samaha mid uu socono samaha dadka Soomaaliyeed ee degan siyaasada Muller Jamal Muller Jarmal aad baad u mahadsantaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee degan siyaasada Washington Ilaahay ha barakee Ilaahayna ha karaameeyo way cancel gareeyeen warqada wallkeyga aad kala baxsan Soomaaliyeed Minnesota shaqo ay nootaal cunugaas waa ka hortagnaa waana ka soo horjeednaa mana yeelin noqon dadkayga caay hadoo shil ma raad sanayo ama wax kala doonanaysii saw doonta laakiin ma caay karto Soomaali Soomaali dhaqankeeda wuxuu ku caay bal fiiriya wuxuu yidhi seefin malaha tusaale buugis wuxuu yidhi seefin malaha wilashi aan la joogo wuxuu yidhi Afrika taga every 2 weeks sana lacag bay tiraa markay isaga soo kaxaynaye isaga oo reer cadaan ah
نرى thank you أبو زيد إن الروتي ولكن قال يا إلى هاي حق حفظه إلى هاي حق حفظه آدم كوجهم بليين يا إلى هاي حق حفظه نك هوش وهو رجع قاتي وأبو زيد إن الروتي وتجن ماي بورلا إلى هاي حق حفظه تاريخنا نقص دون تجزاكم الله خير أولاد دادنا الله كديكو سيد الصومالي وهيلي سكار وهيلي دين تودي يدعن كودن هايست إلى كديكو أوكي وحويان أمد الصوماليات أمد الصوماليات daqan baan leena daqan kan leena waxa weey inaynu wax xasseeyno inaynu iscaawino wuxuu wiilasha ku caaye Soomaaliyeed efrutoo suuqa markay jeega soo qaataan way diraan markay isaga ka soo kaxeynaya reerka qabtaanka ee uu la degana ee Cabdullaah Cali soo kaxeynay xuk soo kaxey Soomaaliye wuxuu ku soo kaxeyay Cabdullaah Cali diiga qaaday gabar cadaan oo tuu xitaa wiil Soomaaliyeed oo wada ka soo galay ayaa halkan jooga cidna ma yaqaan dadna ma laha kale soo dhaweeyo Cabdullaah Saas uu tago oo soo kaxay oo gurigiisa u keen oo barmadkii bar oo leysanka u soo qaad oo shaqadiisa oo wax walba u qabta qoraalkii uu qoray ina rooti waxa la soo hadlay Abu Zayd ina rooti wiilka Soomaaliyeed bal soo dii soo dhaweeyay meesan ogeyn waa wiilasha hoomad kale meesan ogeyn iyaga inuu ku caayay buug laakiin gadaal ayay ka ogaadeen waxay leeyeen wiil Soomaaliyeed baa buug qoray soo dhaweeyay gadaal ayay ka ogaadeen inuu caayay markaas ayay sheekada isla qaraxday hadda dacwad baa u socota sharciga ixtiraamayaan wiilashu ma soo galayaan wax life iyo waxaas laakiin waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa in ay ka hortagaan state kasta reer Minnesota ardayda jaamacadda galabta waxaan iman doonaa suuqyada Soomaaliyeed insha Allah jimcahan masaajidkan ka sheegaya haddii Ilaahay ila halaga hortago waxaan fariin u dirayaa hay'adda Islaamiga ee gobolka Minnesota wiilka Soomaaliye hormudka ah Jaylani waxaan fariin u dirayaa dhamaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa dhamaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gobolka ganacsatada kulli waa inuu noqdo hortago waxaan cadoon ka sameeyay oo tagaya masaajidada waxaan tagaya suuqa waxaan la kulmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed halaga hortago waxaan jeclaan lahaa walaalkay Abu Zayd ina rooti inuu ii soo galo hadii aad awoodi kartid Abu Zayd oo ii soo qorxaa Ilaahay ku xafido ii soo qorxaa dad awoodi kartid Abu Zayd ina rooti waa wiil Soomaaliyeed walaal Soomaaliyeed oo degan Mayborla waan walaalkii ugu horeeyay ee arinta ka gelgishay Abu Zayd hadda ii soo gali kartid ii soo qor insha Allah ha ilaahay khayr far badan ha ku siiyo walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota shaqa inoo taala ma waxaynu ka liidanaa reer Seattle Washington waa ogtihiin sidan ugu badanahay magaalada waa ogtihiin xuduudda aynu ku leenahay magaalada waa ogtihiin okay walaalkii Abu Zayd baan soo qabanayaa insha Allah okay Abu Zayd ina rooti سوق أبو زيد أوي أوكي waxaa soo galay mid ka mid ah hormoodka jaaliyada Soomaaliyeed ee May Borland walaalkii Abu Zayd سوق أوكي soo dhaw Abu Zayd I think Okay, Abu Zayd. Okay, so ana soo dalbaya. Uz Abu Zayd wa iqab soo mila yahay cancel. Okay. isuk ana ku soo dalbay isuk Abu Zayd insha Allah okay Abu Zayd ana ku soo dalbay isuk walaalkiis insha Allah isuk ana ku soo qabanaya isuk Abu Zayd ina rooti
30. Okay. Right. Okay. Abu Zayd. Kada kuso noqo. Ana kuso qabaray insha Allah. Kada kuso noqo insha Allah. Ilaahay ku xafido. Inta ka dhacdid ku soo noqo ana ku soo qabanay insha Allah okay roti أبو زيد علاد فرسماعي هاي ستا مركا إن شاء الله بإذن الله كريم أنا كسو قبانا يا صغر صومالي هاي قف كستا أصم إنا قوين سحيح حاجان أنا قبيل قبيل سو قبصان عين ما عمل قبلات كلاشي أغن لكن قف كستا أصمالي واجب صار واجب صار نخوين دفاعي دا يا شرفتا بهم انتقى شعبك دفاعي دا الدين تا يا دغنك عبد إفتين ويل كان لبا حي عبد المجد اللي يرادو wuxuu ku caayay adiga wuxuu caayay aniga wuxuu caayay aabaha wuxuu caayay aabahay wuxuu caayay aabis wuxuu caayay hooyadis cid u joojiyeen jirta qisayr baan mi sheegaya isaga okay walaalkay ina rooti assalamu alaykum wa alaykum assalam walaalkay qaali soo dhawow wa ku salaamay adiga akhyaarta kulli ku jira dadka maxay ahayd waayid mudada salaamay waa mahadsanahay oo arintaa u istaagtay ee kulli tabo aniga adin man is aqoolin laakiin subhan kulli tabo meeshan isugu iimaanay dadka Soomaaliyeed oo caynaayo la aflagaadeenaayo culimadooda la farasaarnaayo shakhsiyaad dad soo dhaweeyay la halaynaa magac looga dheelay in aan wada difaacno oo wax naga wada dhaheeyo marka waa mahadsantahay ee waxa kale oo rabay inaan soo een waxaad tiri inaan meen deganaa meena deganaan jir dad badan u maleeyay inaan wada deganaa ma degani oragana u soo wareega hadda laakiin se in wa community aan ku xiranahay wali oo dad badan oo saaxiibo ku leeyahay in waxaan warta u sheegay ninkan waxba kama jiraan horta yaan la isku darin ma aha kaliya inaan ka soo horjeedno ninkan macnaha dad badan oo buugaag qoreen way jiraan in oo waxyaabo badan oo la jecleyn sheegay oo macnaha ma aha in anaga qarinayno war community walba ceeb way qabtaa ceeb qaris bas ma aha waxeena waxa waaye dad been laga sheegay beentana waxa waaye qofka inta uu sheego wadada asagoo maraayo dad been sheeg way jiraan laakiin markaa qortid waxa waxay galayaan diiwaan waxay galayaan library galayaan marka saas ma fiic waa mid kale qolyo waxaa joogo gobolkaas main ilaa saadiga hadda muddo laga joogo 20 sano ka dhowaad soomaalida xaalada looga raacay in laga raacdiyaa laga ilaa magaalo kamid ah oo sameeyay ka baxaan soomaalida ya hay ayb waajiri oo Soomaalida looga soo jeedey oo laga dacaayada badan laga sameen jiray oo la dhigi jiray dadka lama qabsan karaan waasan waayo waasan meeshan waa qabow maxaa ka soo doonteen howlo badan aad jiray ninkan ma wixii in looga sheekeyad u maleysa warkii lagu caan jiray Soomaalida in looga sheekeyad u maleysa warkiina soo qaatay mar marka qaar waxa la asiga ama boqorinbo oo la dhahay warkaan waa kana warkaan ahaynaaye community in run oo asiga sidii checklist igla si amal nooc asoo ekta warka haye marka ma aha waxaan ka soo horjeedna waa qof Soomaaliyeed ee waxaan kala waliba meeshan ka cadeynaa wiilasha roommate ka oo sheegay ninkan wiilasha roommate ka dad fiican inay yihiin waxa kaaga daliil ah marka ninkan buuga qoray buuga oo santusin oo magaalada aniga hadda aan gobolka aan joogo Oregon markuu imaaday imaanay way ila soo xiriireen mid kamid ay ila soo xiriir oo yir walaalo yarkaas soo socdo hal la soo dhaweeyo firiya haye haye soo dhaweeyo kee kula soo xidhiiray markaa wiil waxa ila soo xariir wiilasha kamida yusuf ila soo xariir yusuf oo reer siyaara lahay haye ugu yiri nin ho ninka soo dhaweey waa nin Soomaali ah waa nin buug qore waa nin fiican amaano u galay haye ninki oo saas sameeyay haddana aniga
ومرك أيام تسمعي إيه صورة قال إن أنا كتيب قالوا جوني أهد اي بشبيح مر اي دو أو حدا على مرك نينكا إن يوسف بوغي وأخري معناها مركز بوغا موسن هاي سنين معناها اي أقو معناها اي نينكا أقون أولي هاي إيو إيو محيط والله تنمو صومالية دبعا وإنت وسمينا سوما وارنتا بوغي مركو أخري أو أرك وحي عيب هايودن يوحي بين هايودن ويلا سوحرير وحو يري نينكي أنكوش يغا يودحي وأيان نحلس أنكو ده هاي عاوي سو دوي نينك ساس إساس وسمي هادنا وح عدين هون التوسي أنا وحانا لاصو التوسي وحانا لاصو الدري بوغاق بوغ إن محيط قيبا كميده هيا قيبا هاسو مركا ووحي إشيغا أيان مركا أركي واي يابا أنيك وحاس ده هاي أنا وحان كسو تجمين وحان كسو تجل لابد كوني كوي طبانك أيقود دميس هيا حلقة سكهر الكوميونيتي غانا عسيا أفرناي إن جام حيات جامعة ده اللي جانا أيين ويشقي سنين وح والبؤ نين كان شيء ما إيه سمعين ده هاي ما سمعين كران ده هاي طبعا سنة كل دوات يكهر كجيرين ده سوماليا ده عجوج سجاش ميري جوج ماشى هاي وعجوج ده بوليس كوش وشقي عجوج وعجوج ده مجالس وشقي ده خاطير عجوجتو هاي فيري هاي ده أم حيات وعجوج سكولات كوح كده ده سكولات ك ما ضحك عجوج ده وعجوج سبتالدة كشقي ده نيرس على الهلايا وح والبالهلا سوشيال ورك على الهلايا إنجنيير على الهلايا نوع والبال كوجرا أسكرا ترتاح دادت أيضا كوجرا وودن كان وح نوع والبال ولا خبصة جريا اللي يقول ليها كان عسيو وأوين اللي يقول لي أيام دوت وحقرنا ريبورت أم وربحين لقسمه وعلي إيري داس وحالها صدر المين وعقبت وكونفرت ومين وماش دادت كدقيهين وعلي بقول كي بس جدا إن تقاليه the growth economic growth وحكم مسؤول دادت أو سوغلوتيجي dadka soo galootiga Soomaalida ugu dadku ugu soo horeeyay ku jiraan ma sha Allah had iraqiyiin iyo waxa jooga hada iyo dad kale oo yimideen oo mayan mar ay ka yimideen laakiin Soomaalida dadkii ugu soo horeeyay kuma dhihin marka dadkaas oo dhan inta aniga buug uu qori kare ninkan maxay heetay siyaabo far badan uu qori kare wuxuu ka sheekeyn kare waxa soo dhan uu ka sheekeyn kare hadduu sheegi lahay labo ama saddex shay oo ka qaldan Soomaalida waa loo ceeb qarin lahay waxa leeyahay markii uu isku soo wada sheegay laakiin wuxuu sameeyay wuxuu yiri asaga bas ah kor isku qaaday wixii ka soo hardhana dhulka uu galiyay mid kale culum nin dhano shiiq ah oo wuxuu markii warka u sheegay si jaas jaas amal u eegta wuxuu yiri soo adiga soo muslima ayaga iyo maxay ahaatay in subaxdii alasiid oo salaadna ugu soo war masajidka wadaadka waxaas waqti uma ba helabo waqti ma u hayo guri kasta oo inta gacan oo soo gargaraaci kara horta aqal xitaa ma aha moqti qof badana ka dhaw marka على ayay tahay reer Minnesota waxaan kula talina waxaan ka baryaya in ee ninkan iska celiyaan hadii iska celinin community giina ceebta ceebta Soomaaliya dhan waa hal ceeb gardarada Soomaaliya dhan waa hal gardaro maanta hadaan la iska qabannin Britain qof kala ku dhirinaya buugaag qoraayo saadambana mid kala qoraayo waxay noqonaysaa waxaan waa wax oo coordinated maxay ahayd effort oo nationwide ka jira maxay community arabta way qabaan pakistaniinta way qabaan كل دت أنواع صعبة كلية أو لسك جري أو أنا نور كودل دقيسن ويجرا وأنا أنا يعني إسكو جانا أنا لوسو دوين قف كان وانا قنائي قف سومالي وقف كسومالي إيه مركو واحد في عن سماه وكمين تيجي نمر عصو جيدة أما سو واحد إنه وجود تناك هنا ولا جعلي أبو زيد ولا ألك قال جاء أو ما ست واحد رب إنا كوديو نيورت واحد أنا كلا واحد سود عجري أنا جاي نقول أحد ليا واحد صور نورا أكيم أو فاهمني جاي أصلا مركو رأي كيم بعدين وضد كيامن yaman markii aan ka yimi aan joogay yacni hay'adaha amaanka iyo hay'adda qaxootiga community waxa san ku dhaxjiray sidaan hadda halkan oo kale ku ahay waxa dhacday passport Soomaaliga aha iyo bidaaqadii magaranaysa kaarka Soomaaliga ee jaaliyada qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla qaatay waxa jirtay yaman Soomaalida markii aan joogna dad badan ba maanta halkan ku jira ay garanaya dad sharaf leh ayay ahaayeen oo xitaa dukaamada waxa laga tagin jiray qaarkood iyagu ay furan yihiin waxa dhacday markii dambe waxa batay boobkii waxa batay dhilaysigi waxa batay dragiskii waxa batay dhamaan anin dambi oo dhan qofkii la qabtay wuxuu leeyahay Soomaali baan waxaan tagin jiray jeelasha oo aan dadka ku booqan jiray sida hay'adda loo yaqaan baxsal jinaay oo ah dambi baarinta hay'adda la yiraahdo amni siyaasi oo ah security wadanka iyo xabsiga way iyo local stationada oo dadka ay ku xidhan aan soo fiirin jiray waxyar isugu wada soo noqday okay
ليبان ولا ليبان إلهي خيرك سيد وحرك شباب إلهي خيرك سيد تمام لما أنت وسلام أنت هين عن سوق يا ولا يا أبو زيد ها أبو سوري زيد عاد ولا مركا واحد جبتي مركا عن لوكال استيشن كي تجا إيه هاي دي بحث الجناية جا ده حنقول لك جرد ضد بلنا في الصومالي واحد ضيع باسبور صومالي وتو أحد كله عربتي سكاكي كم واحد قريب واصومالي كان دراك اللو قبته واصومالي مركا سنقول ورياتي tiir dibaatada waxay noo keenay luqadii bay bartay hadda waxaan rabnaa in aan ka daba tagno waxa jira abu zeydo dad badan waxay noo dhacay burbur burbur in kasta ahba inuu dhacay haday nahay bulshada Soomaaliya waxa jira dad badan oo luqadda Soomaaliga bartay oo marka uu yaani wuxumeynayo Soomaali kula laakiin aan Soomaali ahayn for example qofka tuuga ah Saudi Arabia Yemen markuu dambi sameeyo wuxuu ilaa Soomaali baan ahay luqad Soomaali buu ku hadlay laakiin marka hadduu aan isku nimaadno ee la wada horkeenna wareem Soomaali ta yaa in kubalka was wada garanaya dadka Soomaaliyeed kulli wada is wada yaqaan wada ogta hadaan maanta adiga aan ku garan waxa laga yaabaa in aad adeerka ama ehelkaaga ama seediga aan soo garto marka walaalkayo ninkan waxaan rabnaa in aan baartaan kala galo inuu yahay horta waxaan weyn waa beel Soomaaliyeed oo sharaf leh oo waliba ehel u diin ah erka u sheegto waa ehel diin waa dadka yani diinteen aad diinta ugu dheereeya waa dad sharaf leh Soomaali oo dhan waa dad sharaf leh marka waxaan rabnaa inaan ka daba tagno oo soo ognaano inuu horta ninkan original Soomaali u yahay inuu luqadda Soomaaliga bartay aqoon inta leeg badan ninkan u leeyahay may horta aniga abu ma aqaani horta ninkan laakiin samida aniga aan dhihi lahayn ila ma aha ninkan inuu san Soomaali ahayn een muhiimna ila ma aha sababtoo ah waynu jiraan dad fara badan oo Soomaalinimada adiga si kugu weynta aysan ugu weyneen moogta waxaana waxaan sheegtay oo Nabi Maxamed ay calayhi salaatu wasalaam Soomaali bay ahay waan kuwa badan aan jiro hadda oo magacyadooda inaan sheesheego aan rabin oo ayaan xirsay ugu koray u dahay oo maxay ahayto oo la yaqaano oo ma aha ma arag marka dadka ay ka soo jeedaan dadka ay ka soo jeedaan xitaa xushmo uma hayaan marka waxaan dibkan marka ma aha aniga ee Soomaalinimo ahaan ma aha ee Soomaali xitaa ayagoo ah waxa jirta dadka dhuniya jiro waxa jirta dad maxaal dhaha ay u geysatay aqli yare waxa jirta dad ay damac u geysatay amase waxa jirta xitaa dad oo ay ka tustay in ay sidaas horumar ku gaari karaan ee la noqotay hadaa adiga community gaad hoos u dhigtid in ayaga horumar gaari karaan marka aniga waxa la tahay ila ah ninkan nin si fiican luqad si fiican ugu hadla Soomaali waa arkay ya okay Soomaali kiimid waxa ila ma aha marka dad badan oo noocaas unfortunately dad noocaas u fikiray waynu ugu jiraan ila hadda wadankeena waa aragtay oo baabacsan yahay sababtu u baabacsan yahay yes ma dad Soomaali ah way moho wax walbo dhinac walbo community kasta oo anaga leenahay qof ama laba xun lagama waynaayo horta runta hadii la rabo dad badan ma aha waxaan waa runta yaa runta hal qof ama laba qof oo laga faa'iideysto lama waynaayo marka ninka anaga waxa ila tahay waa in laga faa'iideystay walaa markaan kuwaad oo ana arko waxaan damacay waxaan isdhahay ama u nasiixaysan ya waxaan u diray facebook aan ka arkay friend request u diray waxaan isdhahay ama u nasiixaysan sababtoo qof walaalka ah waay waxaan isdhahay ama u yahay ninkan in qof iska cusub laakiin waxaan arkay nin oo asiga xitaa hadduusan ajenda lahayn dad ajenda lahow la shaqeeya dad ajenda wato ma aragtay okay wala aan ka dhex galay hay'adda la yahay qwaakar ee nacaybka islaamka ku wan yahay aqoon uu leedahay qwaas niyo aniga horta ma ogi in qwaas hort quakers waa maqlay quakers ka ila ma aha aniga dad oo naceeb kuma maqlin kulli tabo aniga aadna u aqaana laakiin nin hadda koor oo asiga oo qwaas ahaayo isku fiicneyn aqaana waxa lagu yaqaan horta ayaga dagaaladii ka soo horjeedaan vietnam dagaalkooda way diidi jireen marka dadka oo aan ka cabsanaa horta ninkan ana waa fiiriyi dadku ugu xun wali faraha ma u galin dadku oo u socdo hadaa fiirisid magaalooyinka oo tagaayo waa magaalooyinka iska liberalka ah marka wali dadku ugu liitay oo ugu xumaay sida Fox News iyo dhinacaan dadka dhinaca xaq jirka right wingiga haday faraha ku dhigaan ya waa mar weyn dhamaatay waxay movie yale ka sameysan karaan wax walba ka sameysan karaan marka ana waxay ila tahay in ma aha kuwaas kuwa u shaqeeya bas ma aha laakiin dad kale oo xun oo aanan u jeedin oo behind the scenes aha jiri karo ya sawto ninkan magaalo walba dadku u dirooyo oo wax walba u soo xirooyo dadaa jiro marka moogta in ayagana danay ka leeyeen waxaan kaloo maqlay buug in lacagtiisa la siiyay aan maqlay hore loo siiyay soo xitaa waxaan ku promote gareynaa asiga xitaa ma helay oo hal lacag hal mar isku duub oo jumlaha lagu siiyay sidaa laakiin ayagana naftooda isticmaalayaano
way promote gareynayaan sababtoo ah qofkii buugi ana qorinaha magaalada wareegayo saasa lagu gadanaa buugi marka taas way jirto iska Hollywood waa sheekada ninkaan saamo walaalo life kaygi waad ku jirtay niman life kaygi waad dagaysanaysa wiilashi uu la deganaa saddexdu wiil ee soo xusay aqoonta mid kasta uu leeyahay waan sharaxaa oo waan sheegay wiilasha qaar kamid oo ay la soo xiriireen marka aqoonta wiilashaasina aqoon fiican ma u leedahay ni wiilasha qaarkoodan aan aqaanaa aan kor ka aqaanaa aniga saan kuu sheegay nasiib darro mar horaan ka soo tagay gobolka waxaan ka soo tagay qoraalka uu ka qoray iyo sida wiilashu yihiin laba waxa isku dhow mahadsan maya aniga waa aqaanaa wiilashaan kulli micnaha jaamacadahay ka baxeen aan la yaqaanaa meeshay degan yihiin aan la yaqaanaa wax qarsan ma aha communityga aniga dad aan aqaanaan la xiriir aniga wiilashaan bas ma aha warkooda wax aan dhegaystay inkastoo wiilal fiican yihiin laakiinse laba qof markay kuu yimaadaan waa la soo hubiyaa meel saddexaada lagu hubiyaa soo maaha dad badan aqaana aniga la soo hadlo oo xitaa soomaali qaarkood aysan ahayn soomaali bas maaha waxaan la soo hadlay dad oo in ninkan warka lagu waa runta warka lagu eedeeyey uu yahay war sax ah oo lagu haysto waxaan soo ogaaday haddana waxaan arkay waxaan dhegaystay ay waxaan dhegaystay ninkan hadallo uu bixiyey wuu ka buuxa youtube-ku ka buuxa hadallo uu bixiyey hadalkiisa fiirisid oo dad kalena dhinac iska dhigtid xitaa dad kalena iska dhigtid waa arkaysaa mid kalena waa ka codsanaa inta had dadku horjoogo micnaha anaga soomaaliya waxaan nahay waa ognahay saa sheegaysa waddankeena waa isku soo dagaalnay waxyaaba badanaa soo maranay dhibaatooyin badanaa soo maranay laakiin waxaan ku fiicannahay waddamada haddii joogaan amase dad naga koreeya haddayna soo weeraraan waa isku duubannay marka arrintan saas ha lagu wado yaanan qabiil la gelinin yaanan qabiilka maxay aheetay aanan la sheegin maxay aheetay ninkaan hooyadiis dhashay firiya qof hooyadiis muxuu ka jecel yahay male hooyadiis oo caaye hooyadiis iyo aabiis inaadeero wuxuu hooyadiis ka qoray bulshada soomaaliyeed adoo jabtarkaas ku sharaxaya bal ii sharax wuxuu hooyadiis ka qoray wuxuu qoray idin sheega aniga wuxuu yidhi aniga indhahayga ku akriyay wuxuu yidhi anigoo yidhi hooyaday aabahay mar kasta ma dhegaysan jirno yidhi marmaraan dhegaysan jiro marmarna maa dhegaysan jirno dha wuxuu yidhi haddaan warkooda dhegaysan lahay say wax igu sheegeen kulahaa hadda saacaddan amase kuwii waxaan ahaan lahay macalin oo iskuulka dugsiyada jooga oo dadka garaaco ya amase waxaanba noqon lahaa qolyaha argagixisadan ba ku biiri lahay uu yidhi oo waan laydili lahay marka macnaheeda waxaa waaye qof soomaali ah oo waalid ah oo ilmihiisa waxaas u jecel ma taqaana adiga ma jirto qofka oo waalidka ugu liita xitaa waalidka ilmihiisa wax fiican oo la jecel yahay taas waa mid aan ognahay midda labaad wuxuu faham qaldan ka bixinayaa dugsiyada qur-aanka dabcan waa laystumaa annagaana la tumi jiray waxaas ma aha laakiinse abuse ma aha waa wax qur-aanka lagu baranaya moogta maraykanka waqti badanaa joogaa dhowr iyo toban sanaa joogaa waxaan ogahay ayaga naftirkooda qolyaha oo master education a haystaa waxaan ogahay in ilaa hadda dadka oo scholarska ilaa hadda isku qila ilaa hadda waa laysku haystaa micnaha inta badan sharciga wacnaha sharciga waxaawaa la joojiyey sababtoo ah ma la ogolo micnaha laakiin ciyaalka waalidkood gobollada qaar oo la ogolyahaa jiro marka wixii ahaatabo waxaas markii aad dad soomaali u qoraysid ama soomaali aad kala hadlaysid nooca u sheegaysaa jirto iyo nooca markaad dadka ajnabiga u sharaxaysid si ay u fahmaan wax aad sheegaysa ay u fahmaan inaad dhahdid waxaa jirta discipline ay u yaqaanaan ayaga discipline soo ma marka ayaga rabaan inay wax al dhahaa sida ciyaalka loo discipline garee ayaga noocii rabaan u disibilin garayaan amase gacantay ku garaacaan amase siyaabo kale sameeyaan soo maaha marka ninkan laakiin fikrad qaldanoo dadka siiyey taas waa midda kale oo sheegay oo waxaawaa iyadana oo qaldan waxaa waaye wuxuu ka sheekeynaya maalintoo dhashay ya maalintoo dhashay markuu sheegaya wuxuu yidhi aabahay kulahaa annaga kulahaa diinteyni dhaqankiina ma ogolo xaaska intii afartanka beri ku jirto oo umusha tahay odayga maba loo ogolaba kulaha inuu guriga seexdo ya guriga maarata qof guriga seexashadiisa loo diidayo aniga waa la yaaba taas wuxuu kaloo yidhi kulaha aabahay kulaha markuu magaalada ka yimaado maruu yimid kulaha oo hooyada u tagay oo guri usoo salaamaya xijaabay gashatay xijaab waa ay gashatay sababtoo ee kulaha maxay aheetay ma loo ogolo kulaha micnaha ma la ogolo marka micnaha diinta islaamka xitaa fikir qaladoo ka bixinaya wuxuu ka bixinayaa waxaa laisleeyahay dadkan xitaa wadada iska dhaafay magaaladooda gurigooda hadday tagaan ninkii qaba xitaa madaxeeda ma tusi karto micnaha wuxuu ekaysiinayaa diinta wax adag soo maaha wuxuu yidhi aniga musigaan dhegaystaa rumeedyadan ayagana waxay dhegaystaan oo yidhi maxaa la dhahaa wax oo arabic chants oo dhaha micnaha nashiidadoo ka wadaa nashiidyaasha qur-aanka ha iyo qur-aankii wixii dhamaaya wuxuu ka dhigay adag waxyaaba liito
asiga markii uu iska dhigaya ilbax wuxuu adana markii wuxuu amaanay ciidamada mareekanka mareekanka oo amaanay markaas uu wuxuu leeyahay ciidamada mareekanka oo saan iisan xitaas xitaa ha amaanay xitaa dabiicadooda ha amaanay durba xitaas kulaha sidii u egyihiin wajigooda xitaa micnaha muuqaalkooda xitaa anaga way naga qurxan yihiin camal oo ka wada mogta minaa soomaalinimada xitaa maku qanacsano marka calaya kale waxyaala fara badan oo buugaas waxyaalaha markuu ka hadlayo darista lacagta oo kale wiilasha soo dhaweeye soo kaxeen ay soomaali ahaayeen taasna iyadana mid kalaa jirto oo asiga ama maka warhaayo amase waxaa laga yaabaa inuu arintan dad badanoo waxaa jirto soomaalida waxay ku eedeen waxay dhahaan lacagtooda dhan wad xaggay u diraan dadkan dad waddankan degid ka raba ma aha dad wixii annaga naga soo qaataan dhan diro oo meelo kale oo la shaqaysta waayo aa lagu eedeeya wixii asigana evidence siiyey wuxuu yidhi kulaha kulligood ku yidhi soomaaliya lay aadaan oo yidhi wax ma safegaraystaan oo dhahay wax ma dhaqaalaystaan oo dhahay qof guri raba inuu gato ma raha qof inuu mustaqbal samaysta raba ma laha mid jaamacad raba inuu dhgkuwa saaxiibada yidhi maraykanka waxaasoo dhan ay samaystaan oo yidhi micnaha ayaga ku yidhi waxay ka shaqeeyaan oo yidhi walmart iyo shows meel kale oo adiga grocery la dhaho shaqada ceeb ma aha aniga kula hadlayo waxaan ku shaqeyn jiray meel oo maqaayada dish washerka ahaan jiray shaqada iigu horeysa saasay tahay jaamacada dhiganayo aa wax ka bartaagaanimo qofka bini aadanka eh horta shaqada in laysku caayo ma aha aniga wuxuu yidhi aniga waxaan ahaa yidhi turjubaan iisaan iisaan micnaha wuxuu ayagoo hoos u dhigaya ya midaas waa mid asigana midda marka wuxuu yidhi mad ma ka bixinuu yidhi gobolka kama bixi karaan ilaa bostona meesha ugu dheereene dheereed oy gaaraan yidhi micnaha waxyaaba oo adiga oo laga xishooda ma aragtay xitaa hadday run tahay maba ahaba run lakin xitaa hadday run tahay qof siyaaral kasoo guuraayo soo boston bas u gaaraayo micnaha waxaa waaye waa hoos u dhigitaan iyo liidid mogta marka kale ee uu leeyahay marka kale uu leeyahay markii aan dhalanayay ee hooyaday dhalasa waan dareemayay maya wuu ka sheekeeyey mogta sheeko wuxuu qoray marka oo yaab leh micnaha qofka annaga kulligeen marka dhalna waanaloo sheega waxaana layidhi maalin hebla micnaha qofka wuu ogyahay meeshuu ku dhashay iyo waxaas laakiin detailska noocaas eh og weligay ma arkin wuxuu ka qoray adag ugu yaraan jabtar camal ku dhadhawaad uu ka qoraya wax badanoo uu ka hadlaya oo leeyahay saanoo ahay toban wadaadaa la keenay tusbaxyay wateen jeebka waxaa ugu jirta shanla iyo muraayad ee garka ee ku shanlaysanayeen waxaa la keenay hilib way baahnaayeen hilibka aaday u cuneen hilibka wuxuu ahay geel maxay wax uu ogyahay asiga waxaan ogaaday dadka horta ciyaalka markay dhashaan horta geel looma qali jirin soomaaliya dadka badanaaaidhacday iyo marka aroos jiri iyo laakiin cunug dhasho geel loo qalaa weligay ma maqla aniga xitaa taas xitaa beentay ka mid tahay beemaha waa badan yihiin marka wuxuu kaloo yidhi kulaha aniga waxaan dhasho yidhi hooyaday waxay tiri oo yidhi xilli kululaa dhalatay marka sidaas awgeed waxaa yidhi juun labaatankeedii ee ila aheed yidhi xilligaas micnaha samar waa ka wadaa soomaaliya samar ma qabto wax la dhaho ma kala qabto soomaaliya dhan xilligeeda waa iska kulushahaybo waxaanaba u kulul maart sanadka bisha maarsa u kulul micnaha waxyaala badan ama ma ka warqaba haddana mid kale waxaan kaloo arka asigoo dhahaya kulaha shaleemadane shaleemada aniga wax ka baran jiro yidhi shaleemooyinka waa iskuulaaday noo ahaayeen kulaha waa meesha aan wax ka baran jirnay oo filimaanta maraykanka aan wax ku baran jirnay micnaha ninka wuxuu kiniini maraykan la dhaho oo aad u laqe ma garatay marka cala ayati xaal niyaho meelaan kusii carari rabaa inaad ero aad baa umahadsan tahay ugu dambeyn waxaan doonaya inaad la hadashay ardayda wax soomaaliyeed rag iyo dumar ee gobolka minnesota wax ka barta oo aad fariin u dirtid adigoo abu zayd ina rootiya walaal soomaaliyeed waakay waa mahadsan tahay waxaan u sheegayaa dadka degan reer siyaatal waa aragtay say sameeyeen si fiicanwaakasalgaraya ha meeshaana ma aha inaan annaga dadka afka aan qabanayna ma aha bulsho kasta hadda wax ka sheeg isku day bulshada oo madowga wax ka sheeg amase bulshada oo latiinaha wax ka sheeg amase bulshada haddaa wax ka sheegtid makaa aamusayaan ayagana way imaanayaan buugaagtay boycott garaynayaan wax walbay samaynayaan sidaasoo kale waa inaad samaysiin waa inaad awooddiinna aa isticmaashiin haddaa isticmaali waysiin awooddiinna hadal maaragtay xoriyatulqowlka kulli qof walba awood uu leeyahay haddaa isticmaali waysiin waa laydinku kor soconayaa birritane mid kale mid hal mid oo kale idinkugu darayaa hal midaan kugu daa dad waxaa jooga soomaaliyeedoo buugaag fiican qoreen oo research sameeyeen oo waxyaabo badan qoreen ma aragteen dadkaas maa la keeno ma la keenayo ninkaanaa meel walba la wareejinaya sababta marka sababaa meesha ku qorsan waxaan hadda aniga ogaha wallaahi inta qof oo buugaag muhiima qorta haddaan kuu sheego waa yaabaysaa oo aanan meel la keenaynin micnaha marmar waa jirtaa laakiin sida buuggan oo meel kasta u gaaray ma arkaynin waxa u gaaraya magaalo uusan gaaraynin malaha magaalo walba ugu dambeyn ee waa ka baxaya abu zaydow soomaalida tala u dir gobolka minnesota
dalin yarada jaamacadaha rag iyo dumar siyaasiinta dadka wax bartay musharaxiinta kulli maxaad ku leedahay iska qabtaan dhihilahay kulli taba qofka magacyadiina ku dhihilahay iska qabta sidaa isaga qabatiin dadka kalebo qof kale hadduu idinka qoro qof soomaalina hadduu idinka qoro wax xun oo been ah iska qabta sababtoo ah waa buugaagtaan oo kale la akrinaya hadduu dadka idin baangareeyo oona baangareeyo muslim baan iyo balaayada sheego waxyaabahay ku doodaan waxaa ka mid ah dadkan waddanka lama qabsan karaan ma diyaarsano hadhowtii yay kasoo goodgareyn doonaan mataqaana buugan ayagiiyaaba sheegaya lagu leeyahay ayagiiyaaba sheegay inaysan waddanka la qabsanaynin haye marka daliil kale maa ku dhiman marka waxaan u dhihilahay buugaagtan oo kale waa buugaagta la isticmaali doono oo buugaagta iskuulaadkay gali doonaan waxaa lay sheegay hadda nin professor xitaa inuu jaamacadda ka dhigi rabo jaamacadda hoose oo ka dhigi rabo waxaasoo kale ciyaalkiina loo dhigayaa inay tihiin dad baaban aad tihiin qofka rabo ma jiraa waa runta aad baa umahadsantahay walaalkai abu zayd ina rooti ilaahay khayr fara badan ku siiyo soomaaliya talada waa maqlaysa aad baa umahadsantahay abu zayd jasaakum allah khayr soomaaliya waa maqlaysaan dhalinyarada soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed ee wax ka bar in laga hortaga saasaan idinkaga baxayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu